waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Beedhabo ka socday dib u hagaajin dhanka wadooyinka iyadoo ujeedku u yahay sidii loo soo saari lahaa wadooyin aad u qurux badan iyo bilicda magaalada Beedhabo. Sidoo kale waxaa jira roobab fara badan oo ka da'aya magaalada Beedhabo, taasoo dhibaato ay kula kulmayaan shacabka ku dhaqan magaalada Beedhabo, gaar ahaan dadka ganacsatada ah. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Beedhabo, gaar ahaan ganacsatada baqaashliyaasha, ayaa raygooda ku dhiibtay siday wax u socdaan ama sida habsamida leh dowladdu wax u wado, iyo qaar ka midana ay dhaliileen, qaar ka midana ay soo dhaweeyeen. Sida yar yar imisdeyda magaalada Beedhabo khaasatan qaybta oo aad jidateed la dhisaayay ka faraasan horta jidisoo muhun dowladda iyada taas ka taageersanna sidii kale dunuunada oo masaakiinta walaalay hoojo kan walaalay hayni way oo sidii lahayn in wadadii sidii markor lan bilaaw la dadaji maamulka gobolada masaata qosdana in meelina nin hal may buu dad oo in tir badan oo masaakiin oo tabar yareena way oo sidii lahayn in jiteed la dadaji magaalada dhongna jiteed la soo magaalada dadaya suubsade la gala korniin ku amle marka way oo sidii lahayn in maamulka dadaji arantay saata bilaawi eed iyadana ka faraasan jiteedun dhiga eedana ka faada jari wala soogi eed iyada ka shaqashan ka jari maadaama bartamihii suuqi ata in la dhiso dilidda dajiyi wali fintir roon kooyna maamulka gabaaq lahayni kolley nuunanda tabaroole ana naftirkan hoojiga noolaan inta lay garaabdaani markan engni indid dajiyi oo sada lahayni kolley oo adi shaab keenan suuq Beedhabo balaacda magaalada safayla leen suubi markii la suubi dadka boqolkiiba lama boqol boqolkiiba sagaalum dadka miiska gaariga dareerow dadka ka nool ayaal jo kabeeladay iyo ambadan magaalada Beedhabo iyo oo saxun baraka aan ka dhig oo may ku codsadaane dadka oo macnaha maamulka gudoomiyaha gobolka magaalada Balaacje haabiyahay may ku codsadaane intii macnaha dadkaasi oo gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolka may ku codsadaane dadka oo gaarigleyda ah oo baahan oo baraka aga ah aniliin gargaaru animil maaguule kaxaboon anil la sii haddii kale ani macnaha ilaahay muqaadiridiis ani dhabyooy la yaraay sida booliistan maalin kasta macnaha la duqdahay dadkii oo baahan dadkii oo dhibaataysan may ku codsadaane animil munaasib yo ah dadkan baahan baraka aga ah reer Beedhabo ah digli marfle ani macnaha gargaar badan ani liin suubi wabillahi tawfiq assalaamu calaykum. Wadada idin muuqata maalmo ka hor waxay ahayd wada dadkii gaadiidka dhibaato badan isku qabaan isku socodkooda, walow maalmihii dambe dib u hagaajin lagu sameeyay oo si fiican loo hagaajiyay, taasoo haddir sababtay inay dadkii gaadiidka si fiican ay u wada maraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wayba leeyahay magacay Cabdikariin Ibraahim Xasan, degan magaalada Beedhabo ka dhaladii. Way baan tuku ku hadlaane wadooyinka la soo biyahay magaalada Beedhabo, dhibaatooyinka hordhaan taali iyo dheeftaata la ku heli iyo ku hadlaana. Way baa kumid hordhaan dhibaatooyinka taali lahataa way baa ragaas langmiid ee meel ku biil waayay iyo dhiyaasi baabuur baabuur kinta haa balqaday ma jarna hata baa is balqadayaan. Way baa ragaas MLRI us boos hordhaan hata qiimo gooyo waayaysanay hata qiimo gooyo oo beesa feel la kale oo la hele dadkan way baa aragayna in iyo meel raay us dibka ta dumintii laakiin boos hordhaan jidan waayaysanay hata ad naftita ku hoydaas ad meel way boo galada waayaysanay hata laakiin kinta waa jidan hali way baa ragaas xoolo feel la kalaas galado korta iyo isku jarta dadka marlamaadi marsada way baan sheegay in iyo meel raay us ka buru arugan wadada la ku biyo idii hortiyo ama sakhtada buu ama la usay waxyaabo noocaas ah in aran dib meega jaray faa'iido badan ka jarta warka dhibaato hor dhaan way baa lagu dhibaato ay sida ariiriga qashin qubal ha qashibay laakiin hadda hoob luwiinay baawurka mare ad nafta danka keenta waxyaabo noocaas ah jiraan insha Allah waxyaabahaas kinta ay bashaagay dadweynaha ma ah wal hadda in ay buu la qoroorow eed aan faylata wada labanay wada la ariiri leed dib ma ahayn wada oo labanay anoo baan qabay raayi ahaan dhalinyaro ka ahaan way baa hadhawaa idan dhawaa insha Allah. Yunis Ishaaq Abdi, Yunis Qais, magaalada Beedhabo.